لاهو بالثاني لاهو بالثاني تحدي الله هاي لاهو بالثاني تحدي دعر بروق مركا اي مسكح دا كسور دعضو واحد حاسو سنيسا دوحي هاليست بدنا اي قلافتي نفب بدن اي هانتي دو دي وحان ودو حد دوحي دو قبيها بدن لأمرا كوبل كل مرد الشيح وحان نقصو مرتين مركا قار إن لوغو أمو ليبا وحان نقصو مرتين مركا قار داد كوما كتشنه waxay noqonayaan dadka ku dhintay laa wixii igu leeyahay gabnaa aan arkay waxay ahaayeen gaadiidka kharan isbarkii saadaad kuu yaraaday ee mara oo had iyo jeer qaado oo khasaaraha gaarigii cidii lahayd iyo cidii ganacsatada ahayd u raraa labadiiba khasaare ku dhacay waxa igu xasuusta badnayd waxa ahayd maalintan halkan ka joojinay niman loo wada oo sawaaqiina oo laba nina ay doonayeen inay dooxa geliyaan lo'dii ay ku tallaabiyaan inay leeyihiin wax weeyaan way dabaalanayaan lo'danu qaar baa iyagoo foolanaya oo dhakhtar lagu wado waxaan kuu dhihi halkaa joojin jiray qaar baa iyagoo jooga foosha ku qaban jirto lagaga umulin jiray meesha dooxan agtiisa halkaana qaar baa lagaga umuliyay halkaana qaar baa lagaga umuliyay oo dhakhtar lala gaadhayo oo kooma ku jira ayaa halkaa waxaan kugu dhihi dhiigbax uguma dhiman jiray maxaa waxaanu ahayn baabuurta waaweyn baanu wadanaa oo briishka baqdintiisu lahaa markaanu marayno dhibna uu nagu ahaa daaki fara badan iyo baqdi fara badan baan kala kulmi jiray oo nin hanti fara badan sida baan ahay si aanu dadka lafooga ugu badbaadino laba xalig baanu xili jirnay oo heegan baanu ahaan jirnay dhibaato badanna wajitay rag baa nagula dagaalamay xataa meesha oo la jiiday kabacdi ku dhintay dhismaha briishka deegaanka dacar buruq oo gobolkan maroodijeex ka tirsan waa lagu guulaystay dhammaystirkeeda waxaa la hirgeliyey baliish quwad quruux iyo adkaysiba leh oo dadka somalilan wax weyn ka beddelaya isku socodkii dhinaca gaadiidka ee bulshada ku kala nool gobollada dalka jamhuuriyadda somalilan